waxaan maanta rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba gaar ahaan shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo adeegyada in lacag dirista intaba aan rabaa inaan la wadaago in uu dhaqan geli doono hannaan casri ah oo wasaaraddu muddo ku hawlanayd oo ka shaqeynaysay oo soo dhameystirmay hannaankaas oo dawladda iyo wasaaradda u suuragelin doona in cashuuraha ka dhasha iibka ama dhaqdhaqaaqyada iibka ee sida elektroniga ama sida danabaysan u dhaca ha noqdaan kuwa ka dhaca moobilada adeegyada moobilada bixiyaan ama ha noqdaan kuwa ka dhaca wooladyada iyo kuwa ka dhaca maxaan ku dhahdaa marjanada intaba cashuur kasta ama meel kasta oo dhaqdhaqaaq iib ama gadasho ka dhaco oo hannaankaa ku dhaca inay dawladdu hadda yeelatay system iyo hannaan casri ah oo lagu dabagalo lagula socdo lagu qiimeeyo lagu goosto cashuurta in ay si buuxda noogu hirgashay awood buuxdana dawladdu ay u yeelan doonto inay fuliso waajibaadkaas lagu goynayo cashuuraha iibka ama gadista annagoo taa ka duulayna waxaan rabaa runtii inaan faro shirkadaha isgaarsiinta iyo ama meelaha kasta oo adeegyo maaliyadeed ama ganacsi bixiya oo dhaqdhaqaaqa noocaasi ka dhaco ha noqdo wallet mobile money iyo kuwa merchantka intaba xisaabaha noocaasa oo dhan hay-adaha maamula inay waaxda dakhliga iyo dadka farsamayaqaanada ee howlaha ku hawlan inay gacan buuxda ku siiyaan inay gutaan waajibaadkooda number one marka labaad waxaan rabaa inaan iyagana faro ganacsatada soomaaliyeed ee ku hawlan inay ganacsi la xidhiidha iib ama gadis ku foogan inay waajibiyaan inay cashuurtaas gadista saaraan iib kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo iib oo ay samaynayaan sida xeerku ina farayo cashuurta iibka ee hadda sharcigu ina faraya waa 5% oo marka la barbar dhigo dalalka ama gobolka aynu ka tirsannahay runtii wax aad u hooseysa ah sidaad ogtihiin dalalkana aynu dariska nahay dalka ugu yar 5% ay tahay oo Ethiopia ah Kenya waa 16% oo hadda sharcigooda baarlamaanka yaala 18% uu waajibinayo Rwanda Tanzania iyo Burundi dalalka gobolka hadda East Africa aynu ku beernayna ka tirsanna dhammaantood waa 18% innagu halkaa maynaan gaarin annagoo runtii duruufaha iyo wacyiga dalka ka jira u turayna sharcigeennu runtii wuxuu waajibinayaa waa 5% si dadka laftigoodu ay u bartaan sida cashuurta loo bixiyo waajibaadkaana u gutaan marka ganacsatada soomaaliyeed meheradaha haysta ee wax gadaya ama adeeg gadaya ama alaab gadaya waxaa la farayaa in qiimaha ay 5% ay saaran tahay 5%-taana ay fuliyaan dawladduna ay systemkaas ku urursan doonto kuna goosan doonto cashuurtaas waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo cashuurtani cashuur cusub hadda dawladdu soo rogaysa maaha waa cashuurta sharcigu waajibiyey 1984 laakiin farsamooyinka dawladda iyo capacity-ga iyo awoodda dawladda oo koobnay darteed si buuxda aan ugu suuragelin in gadista ka dhacda qaabka elektroniga u dhacda inaanay dawladdu awood u heli jirin markii hore inay goosato taasi waa taas waxaa kaloon rabaa inaan ku baraarujiyo kuna booriyo dadka soomaaliyeed ee goobta runtii mar walba u heelan inay dawladda garab istaagaan inay iyaguna runtii dawladda iyo dadka soomaaliyeed ee ganacsatadaaba ku caawiyaan si sahlan ay ugu hirgasho cashuurtaasi